الله الرحمن الرحيم دمان حبنا جالية الصومالية يكون الوضع كإنجليز كا دمان كسوق جلاشة أو يجوه ريان أضياشة دقن كا علماء الدين كا يو قيبا كلا برشدة وين كي يدل يردا جارهان حبنا جالية ولالها قل مدوك ولكن اللي بان هراء أو كتير سنة جرى برلمان كفدرال كصوماليا عبد الرحمن معلن يو دمان كسوق جلاشة قف كستو كسوق جل منصب كيسة يمجع إيسا يوم سلامينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبعد السلام وحشرف وين إنه عاوين هل كان سجون ماذا وجدت كوين هل كان عاون وجوجنا وحويان إنن سود وينو تاجرو يبغادين أموجنو ولكن حلبان يوسف حيل الجمعاله او حلبان كدوان حلبان هذا برلمان كفدرال كصوماليا حلبان عندي كرنوا حلبان ككلية سدبا أمة تلدد كيسا جارهان دت كتاكت درن لي يكو صومالي دو يدل مسائل التكورة وحلبان عن أورجيني إنه حلبان هذا كله مددي وبرلمان ككوجرين كوديدان حفلت أرنتا سكوس أبسن أي هل كان نوجا بلابن دونتا ورالك عبد العزيز حلبان أو إنه شريح دونا وحوينا عوا سونمد رأي حلبان سمفلة يوسف حيل جمعالة عن عوا هل كان كو قبلنا وحنجعل هاي أنا جو كهذا لي مجا عبد الجك قبل قابضة إن أنا مهد عليه قبلها إسكوها وليسدي أي أفضل دين لهايين قبل شدة برنامج كن وحن إذن كجمع هاد علينا يا مركو هرك السوق يبقل كين يجوا جتان كين هلكن مناسبة قيمة له اللجوء دوينا يحل بانكا للدورتي أنت أناوجه هاي مركي أفراد تاريخ الصومالي دا حدا دب الرعدان مركي يجوه الرئيسي حكم ده حل بان ندي لباب بقول تدباتن يشان تهاي حل برلمان كي هري يجري وقصو بيرتي جمهورية دا أن ولا الله من هاي جيبوتي doorashooyinkii dhacay saddex diin madaxweyne ee talada Soomaaliya isaga dambeysayna oo uu hadda ku jiro waxa markala u suurta gashay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Yusuf taariikhdiisa caawa hadaan halkan ka bilaabo suurtagal ma noqonaysa inaan dhameeyo hadalka laakiin waxa soo ururinaya isku day waxaan ka sameynayaa wixii aan ka sheegi karo inta aan ka aqaano Yusuf shakhsi ahaan waxaan bartay markii uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed xilligaas uu kamid ahaa baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya Yusuf dadka Soomaalida kuraasta lagu matalo kursiga ugu mudan ayuu ku fadhiyaa Yusuf Xayle Jimcaale waxaan rabaa inaan in yar idinkaga tilmaamo inta aan ka aqaano Yusuf ma ahan xildhibaanada ku jira golaha baarlamaanka kuwooda macnaha iyo saameynta aan muuqata ku yeelanay shacabiga Soomaaliyeed gadaashayda waxaad ku arki kartaan Yusuf waa samafale u gargaare dadka Soomaaliyeed ee dibanayaasha u ah isla dadka Soomaaliyeed Yusuf kursiga uu ku fadhiyo in dadka lagu matalay waxa marqaati ka ah dadka u dhinaca caafimaadka waxbarashada uu ka taageeray iyo dhismaha qoysas Soomaaliyeed 1900 kumaan kun oo Soomaali ah ayay gaarayaan Yusuf maalin kasta waxaad aragtaan isaga oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka amba bixinaya arday Soomaaliyeed oo u socda dalal badan oo ay ku jiraan Suudaan iyo Turkiga iyo meelo kale Yusuf ilaahay unba abaalkiisa gudi kara uma soo istaagin ammaan badan inaan u tiriyo laakiin Yusuf wuxuu ku fadhiyaa mid ka mid ah kuraasta ugu mudan ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya taageerada caawa halkan loogu sameynayo samafale xildhibaan Yusuf Xayle Jimcaale waxaan rabaa in yar uun inaan idinkaga tago oo dardaaran ah cid kasta oo danaynaysa inay ilaahay dartiis ruux Soomaaliyeed ugu gargaarto Yusuf waxa ka soo gala ma ahayn xildhibaanada dooda badan intaad aragteen ama ka muuqda laamaha warbaahinta ee Soomaalida wuxuu ku dadaalaa dadka tabarta yar ama la riixo ama
si kala loo siyaasadeeyay iyo jiritaankooda Soomaalinimo sidii uu dadka ula simi lahaa Soomaalida. Yuusuf waa dadaalay, Ilaahay ayaa abaalkiisa gudi kara, cid kasta oo kaalin ka geysan karta taageerada uu siiyo dadka Soomaalida ah ee la sheegay meel alla meeshii ay heli karaan inay u marsiiyaan dadka uu u diro waxbarashada, dadka uu u diro waxbarashada iyo kuwa caafimaadka labadaba. Yuusuf waa gargaari samafala ah. Waxaan rajaynayaa dad badan ay iga dambayn doona hadalka, wax badanna ka dhihi doona. Waa idinku soo dhaweynaya. Ujeedadeedu waxay ahayd inaan halkan idinku soo dhaweeyo. Waa mahadsantihiin. Mahadsantahay Cabdicaziz, sida wanaagsan ee xildhibaanka noogu sharaxday taariikhdiisa oo kooban. Haddana waxaan u yeerayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi oo ah xildhibaan hore oo aadna ku taqaanaan hormuudka uu ka yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, oo aad si fiican u taqaanaan hormuudka uu ka yahay dhaqdhaqaaqa. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan awalkan iskugu nimid inaan taageerno walaalkeen qaali ah xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale, maasha allah uu ku soo biiray mar kale inuu ka mid noqdo walaha shacabka dowladda dalka ee Soomaaliya. Yuusuf, waxaan rabnaa ilaahay idinkiisa inuu ka mid noqdo kuwa sameeya isbeddel muuqda oo micno leh insha allah mustaqbalka dhow, waayo waxaad ogtihiin Soomaaliya maanta heerka ay marayso waxaan u baahannahay isbeddel. Wuxuu ka mid noqon doonaa insha allah kuwa muujiya isbeddel lagu farxa, waayo isbeddel ayuu ka sameeyey halkaan si laga sheegay, xagga tacliinta, xagga waxqabadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo baahan yahay in garab lagu siiyo. Marka xildhibaan waxaan leenahay soo dhawow, waa ku faraxsannahay inaad ka mid noqotid xildhibaanada ku soo biiray golaha shacabka ee dhowaan insha allah dooran doono madaxweynaha Soomaaliya. Taa hadda intaa uu gudbo, waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaad la socotiin gabar qiimo badan, yacni runtii lagu faani karo hawshii ay qabatay sidaa ahayd, oo ummaddoo dhan ay ka naxday dilkii lagu geystay magaalada Baladweyne, oo ah xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Ayaan rabnaa inaan u qabanno insha allah jimcaha soo socda baroor diiq aad u weyn oo ay ka qaybgali doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed halkaa ku nool, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeelba, muxuu ahay ay ka qayb gali doonaan iyo mas-uuliyiin badan oo ay ka soo hadli doonaan halkaas, dad ayagana ah madaxweyneyaal hore iyo dad kaloo siyaasiyiina insha allah. Waxaan rajaynaynaa insha allah sida ay u sameeyeen baroor diiq dadka ku nool shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, Kismaayo, iyo meel kasto, Sweden, Minnesota, you name it, yani adduunka dhan laga kacay gabadhaasi loo danqaday in garab lagu siiyo, yani in loo baroor diiq loo sameeyo maadaama ay ahayd xiddig soo baxay oo u soo baxay shacabka Soomaaliyeed dalkaas ay joogaan. Waxaa markaa mar labaad martixaad codsanayaa inaan loo kala harin ka qaybgalka baroor diiqa. Waan aaminsanahay rag badan mas-uuliyiin halkan fadhiyan ay hogaamin doonaan. Waa jimcaha soo socda iyo Selby Center, adreska waxaa lagu qoray meel kasta oo social media ah. Fadlan aan muujino waxa ay muujiyeen walaalaheena Soomaaliyeed ee jooga dunida dacladeeda, sida u taageereen baroor diiqaas inay u sameeyaan Aamina Maxamed Cabdi xildhibaan, allah waraxmado. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsan yahay xildhibaan Cabdiraxmaan. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Ciise, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Okay. Waxay muujinayaan garab istaagga, geedi socodka, waxqabadka uu ku tilmaanaa walaalkeen ex xildhibaan, before xildhibaan, now xildhibaan mudane Yuusuf Xeele. Yuusuf Xeele kolley iyo kolleyba waxaan anagu u hiilinaa ninkii u hiiliya dadka jilicsan, maatada, yatiinta, agoonta, ducaafada
يددك عن استبري كرين نينك غرب سيا ايا انا غنا نو سنتن وان مركزتا غرب تاغن حدانا غرب جوكت حدانا جاليد يوكي حدانا امده الصوماليه اي والدينتا ولالكاسي ميل بو نوغو قرن يحي ميل بو نوغو حسين يحي ميل بو نوغو تلمامي يحي امده الصوماليه اي حلبانادا اودا نوقدي اي دغيسا وحن كعدسانينا اني سيدا يوسف او هول غلاي اي ايغونا امده او هول غلان ميد وحق ايل قودا يميد وح برشا دياريا يميد جيدكا وح ديسا يميد وحا ديباتي سن غرب غلا امد بدن او اسغا وحو قبتي اي وح لميد او باهن ايا ودنكي جوغتا مركا يوسف إن لغو دايدو أيو مدأي مر لبادي مر صدحات يوسف وحن لأن نهي واكو قرب تاغن نهي وانو كفر حسن نهي وحقبت كاغا تاريخ ذا نكو حستي حدا نكو حسي دونتا إن شاء الله تعالى وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا نوحاهم ياريا آدي ياد بان وقفر حسن نهي عاوي حفلدان رنتي وأنا أريد أن أقول لك أن رجل دمر با قدجي أرنتان سوى أجاسمي أو غرتي إني كتشوابان قفولي با وحاو مدنياي يوسف حيلي وأنا أقول لك أن قدومي هو أدو وحبا مريبين قدومي هو أنتو شاكوية إن لغو ضايدو مو يعني حدا فعلا كله أو هادي أو لغوت المامي كرا مجدو وحلنا يوسف هاوشا وغبطي إلى هيا الله قرب قالوا حلد ما ندا كلانا هكو ضايدين دادك الصوماليين حفلة دان أصو بنا بحي أو قرتي يوسف إني أمهد عليان أنو الدعيان كون براروتيان هاوشا وغبطانا أدي أد بيومات سنين، وهاول أمضن إن لقيت شوابه يوسف وحوه غبطي، يوسف وحوه هداي وأنا هل كان دردارن السجى يحل دمان ندر كله، أنا وقدر إنا دتك وأنت وحبره هيي وأنت سقوط كده أدى داره هيي وحي رمان نورل ينبض أي كل نولادان ألك السكون وحي كل حرنت هاي قعنتين. عدي عاد أصو سادان وعاد أدورتان إنا يهجامي سدالك هل كاسا مسنا يوسف ورمان وعن كلا دردار منا أرين تاسي مغلي إن لوغا فيرسدو إنا ندالك دوني لسيسن إنا نقبي لسيسن وريا مدن أو ودي كره بان كعود سنه إنا حيل دي ما ندا يوسف ورمان أيوه أرياد ما نكون مهد علينا هيا عقل حرس علي والرئيس عديان انتا كاقود بوحان لا يهي ويلشي يقبله كسو شقي حفل الدان وانو مهد علينا إنا إلهي هاي دنسي أجر كيدا أن أجر بانك الرادنين إن شاء الله أيضو مالين شقادت كميلها فكفو كيمنا وامهد علينا إنا مركان انتاس كاقود بو حفلة دان يوسف حيلة جمعالي يوسف حيلة جمعالي ها أيان سود وين تيدا أيان كغيب قلينا أون أنمي فرتيمو أيان ديرينا فرتيم هاسان ديرينا قفل با قوغشيسا أيان لغا قرانا ياف سيدا اوي هاي مركا أنك يوسف حيلة أنكم أغان إذا عادهان انت بدان كمان مغل لكن مردي ماشي او كدشي اي سيدا نوشيغين وحان لان هاي وان اد بان اوغو تاغيرينا وحان لان هاي دقال كي اد كو جرتي ايو هاوشي سي لبان لاب دادكا كالي او هلدي بان ندانا فرتين تاس وحباي كولي ايهين حالي نمبان اوديغين حفلت ننكاس نمركان حفلت دا اوديغين حالي اونكا هاليني وها فرتين نصو درو اذا عدا سومري دولك او بيها جليي ليرك او جليي جامعة او كفري
ayaa farti noo soo diray markii anagu meesha ma joogno marka dadkaas noloshooda qofka sameeya ayaan taageereynaa sidaasaan taageereynaa waxaan kaloo raacsanayaa xildhibaanada inay doortaan qof hadhowda ay wax u sheegi karaan laakiin qof yira adigu iska tag adna iska tag adna iska tag hadday doortaan waa dhibaatadiina soo martay anigu xamar baan xamar baan joogay anigu badbaado qaran xamar baan joogay tii koobaad markii aan habeenkaas aan joognayna waxyaabaa muuqanayay dadka qaarna waa naxsanaayeen qaarna waa faraxsanaayeen qaar aan anugu ku jira waa faraxsanaynoo waxaan ka dhigaynay shir gal ofishaal mindha waa telefishinada waa ka fiirsateen ayaan istaraag samaynayna aydo xabadi socoto marka sidaa darteed waxaan u baahannahay inay dowladda soomaaliya xildhibaanada ku jira kulligood fartiintan qaataan ninkan allah un khayr siiye yuusuf hayle la yiraa waa la ammaanay si wanaagsan waxaa lagu ammaana samafalka halkan ku yaalla annaguna waa ku ammaanaynaa hawsha kalena ku darbaan leenahay oo ragga kale ay hayaan ganacsada ciise cibaar waxaan kaloo ku sii xajinaa guddiga qabaqaabada ee xafladan caawa suu kahay keenay waa xaflad waxay ahayd mudan qabaqaabayaashuna ay garteen in loo baahan yahay oo xuseen yuusuf xayle oo xildhibaankeenna ah oo u qalmo intaani iyinka weyn in loo sameeyo marka waxaan leeyahay qabaqaabayaasha aad iyo aad u mahadsan yihiin anigu yuusuf xayle halkanimo aan dowlad aan ka aqaan wax dowladba soo maray oo aan kala sheekaysto ama aan shaah isla cabno ama iyo golaan isla fadhiisanno asaga waay inaan isla fadhiisanno kaliya oo shaah isla cabno halkanimo iyo gol asaga waay inta kaleeto badanaa ismana aragno islamana cabno daanna kalama yaalano sababtoo nin walba nin kale uu iskala wen yahay anuu danka melihi iyaguna waxay u qabaan inanuu danka leeyahay sala kala dhuumaha marka waa lasmeela moog yahay war layskama hayo marka ninkan xildhibaanka ah yuusuf xayle ah waa ninka keliya oo sida khiyaarta u tilmaantay u tilmaaman oo kula fariisanaya waxaad qabto u sheegi karto asuu kuu sheegi karo wax ummadda u roona kuu sheegahay waxaan u malayahaa meeshan hadda oo hay-addan isamafalladan uu sameeyey aniga igu soo wareejiyey minbaraana ka ahay inaan kula taakuleeyo meeshaas marka horta waxaan rabaa runtii waa nin wax lagu aamini karo waxaa wax lagu darsadaa wax wax ku aamini karto qof aad wax ku aamini karin wareer waa dada hadda waxaa jira beledkan intaynaan waxwaa aruuri karnaa waxwaa qabsan karnaa laakiin yaan u dhiibanaa wixii loo dhiiba lahaa in la xushaal rabaa yuusuf xayle wuxuu ka mid yahay dadka wax lagu aamini karo oo waxaad ku aamintana wax muuqda kasoo saaraay marka waxaa waaye yuusuf aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celihaa waxa uu qabto dadaalan waa ognahay annaguna maaragtay insha allahu tacaala ka mahari doono si odayaashu ka dhawaajiyaan weliba guddiga qabaqaabada oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda galmudug waxaan ka codsahaynaa yuusuf xayle iyo ragga lamida inay fiiso u dalbaan oo ay keenaan sababto ah dadkan waa u baahan yahay waxay ku aaminaan waa u baahan yihiin marka ninkaasoo kaleeto runtii iyo wax lamid ah ragga lamid a waxaa fiican in loo dalba fiisooyinay waddankan soo galaan yurubtan oo la geeyo si maaragtay ay ummadda ula hadlaan u gubaabiyaan
ايغون اي برتان او وحقبت اي ادوي اي وحق قبوت لا اسكلا حد مركو عيال وا ما سنتين وانو مليها رغان قبا قابده يوسف خيله وا يقانا وحلبان كودي مالو كلا يمد وجيود عواد دو تلفزيون كو اركو وحب حبو يقانا وا هو با انو وحب حبو يقان او وانن مدوك سو جرس سدا ركلو اديلا كورو ياهي او حلبانده لاهين وا فديان marka waxaan leenahay dhamaantii ka soo qab galaashina gabdhaha dhalinyarada odayaasha dhamaantii waa salaamin diin oo macluu inta uu isacbiyay oo wada saas kale u lahayna haddii ma san tahay haweenka ma hilmaamin haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xiliban yusuf xayla jimcaale oo hadda isagoo magaalada muqdisho ku jira waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa gudiga soo qab qaabiyay erroriyey aragtida iyo fikirka lahaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin kun iyo kow jeer waxaana ilaahay idinkaga barayaa cibradeer ee cibaado suuban waxaan kaloo ilaahay idinkaga barayaa bishii ramadaan ayaa fooda nagu soo hayso inuu ilaahay cibaadada iyo khayrka iyo sabafalka iyo masaakiinta aad u gargaartaan waad mahadsantihiin aad aan ugu faraxsanahay aawo dareenkayga lama soo koobi karo waxaan u mahadcelinayaa warqaalaha awaasi iyo maxamed cabdullaahi iyo xoshay dadka qaabiyey jaaliyadda soomaaliyeed oo dhan oo u mahadcelinayaa meesha joogto waxaan leeyahay aadaad mahadsantihiin gabadheeri qabashadoor iyo gabdhaha kale ee la jooga dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin caasha diiri ayaan ku hormarinayaa si halkan kelimaadkeedu ugu tiraado inta kasoo qayb gashay gabdhaha quruxda badan ragga sharafta leh kulliina waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan xafladan sharafta leh aan u joognaa caawa oo ku soo dhoweyneynaa samafale xildhibaan Yusuf Hayle xildhibaan oo samafalba hadii la dhahay xildhibaan waa ka sareeya sawaa xildhibaan caawinayo umadiisa iyo meeshii laga soo doortay iyo dadweynihii maanta dhibaateysan yihiin samafale dheedheel ma loogu bixinin waa samafale marka waxa waaye wax kaloo sheegayno ma laha waa horey u soco xildhibaan haddee doorashadiina waa idiin soo dhowdahaye wax kheyr qaba noo keenaya barkaadle koo fiican noo keena marka sidaasaad kula dardaarmaa haddana wixii la sheegi lahay hore loo sheegay qatra fawsi cali oo iyadana ku hadli doonta magaca gabdhaha soo qabanqaabiyey maa raxim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waa salaamintiin madaxda sharafta leh oo iskuugu imaaday xafladan qiimihii qaayaha badan leh waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa agaasimayaasha xaflada soo agaasimay waxaan u hambalyeynayaa xildhibaankayga qaaska ah adeerkay macaan xildhibaan yuusuf xeele jimcaale waa samafale waa nin soomaali weyn u siman tahay waa nin agoonta iyo danyarta tabantaabiya oo weligiisa alihiis gacan qaban jiray marnaba kursigiisa ma uusan ahayn kursi siyaasadeed ee micnaha xildhibaannimada ayuu kursigiisa mar walba sifo uu ahaa adeer waxaan ku leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad mar walba soo noqo oo na maamul insha allahu tacaala jaaliyadda reer ukain aad iyo aad ayaad mahadsantihiin thank you calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu salaan kadib waa u mahadcelinayaa adeeryaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada kasoo qayb gashay xafladan aan ku taageerayna walaalkeen yuusuf xeyle sida asxaabtii iga horreysay iyo dadka aqoonta u lehba ay sheegeen waxa waaye nin samafala ah inta badanna waxaa la isku raacay inuuna meydiyaha uu ka muuqanin waxaa keenaysa qof walba oo dhoorsan hadalkeedu waa gaaban yahay marka dhoorsanaanta yuusuf waxaa yacnii noogu filan inuu ku ogaano dadka meydiyaha laga ararka ma ahan dadka qabqablayaashaah oo orda ma ahan insha allahu tacaala dadkii iga horreeyana waxaa kaloo la isku raacay walaalkeen hay-ad inuu leeyahay dadka agoonta ah dadka masaakiimiinta ah iyo dhallinyarada soo koraysa lagu caawiyay sida walaalkeen xildhibaan noo sheegay insha allahu tacaala haddii aan nahay bahda saaxiibila carar ee jaaliyadda streetam ee u taagan munaasabadaha nuucaan oo kale ana insha allahu tacaala waa ka qayb qaadan doonaa waana la xiriiri doonaa dowladnaca odayaasha dhaqanka ee hadda inagala soo qayb gala caawa waxaan jeclahay hadda inaan u yeero shariif nuur qayd
أوي إلهي أنت هذا سكوك يعني بامهدة كوباد إسكاله إلهي بامهدة إسكاله قبنا قبياش يوضياش يدلني رده كسر غيب كشنا وعمكو سلام هيا سلامة إسلامك أفرج تونك سلامة إسلامك سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب حفلة تن وروح لبطن والجو تغيره يو حليبان يوسف حيلة وأن كسر غيب قلي أنا يوسف حيلة أغان هرو ملحين لكن وحال لقى مرغاتي فري وحال يرهد يقف قدبان هيو قف كلي أواه لغير ومد مرغاتي فرتواه لغير بليف انتي تغيين اي ماشي دورشو اسو كسو جيد وحاك كمرغاتي فرين انو نين استاهلي هاي برلمانك او كفديو مرا هدى يو مرغاتي فرين انا قول او مرغاتي فرين انو نوان اكسين هاي لكن وحان دادك او قدو وانا هاي عاوي او شيغ هاي حلبانك ايه dadkii uu waxbar hayay iyo dadkii uu kaalmeynayay iyo dadkii uu wal dhameey waxa uu dhameeyay gabadhii qaaliga ahayd oo gabadha kale uu doodo ka si qaalisanayd oo labadooduba la israaciyay waxaan leeyahay marka kan xir oo uu kaadi bal sawfalka uu kaadi oo dagaalka maanta wax ka gal dagaal baa loo socdaa dagaalkuna waxa weeye sidii loo ridi lahaa oo la iskaga wareejin lahaa ninka rajiimka oo wax walba diiday aan ka codsanayna وأنا جاي ولا شيء غير عل واد غدي أرد وحوا بدي مساكين واد دويسي ما أنت تقال كواك قال هو هذا تقال كواك كشا أتكا قال إن كاس لغورة شيء أمم أدي كلا كوي نوال أنا واد بنا هيان كوا دو قات ما تابي سنا واد بنا هيان كفر يوم هيو مرجع إن تاس بان كله وانا كوك سلام سلام تيسلام كا وانا ما سنتا وما سنتا حدا وحويرة يا نبضون علي أحمد علدره بركاته ان دمان waxa u maad celinayna dadkii soo qaba qabiyay hawshan aad u qurux badan oo xilligeeda ah in aw halkan waxaan sugu imaan qof kasta way garan karta waa samofale waa xiliban yusuf xayla jamcaale in muhiimadu waxa way xilibanadu way kala duwan yihiin een mar hadduu isku darsaday xiliban iyo samafale waa hawl aad iyo aad u muhiim ah oo ku cibaadeysanayo xilibanimadiisa marka qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah waxaa looga baahan yahay mar haddaa maqashaan samafale waa inaad ka qayb qaadataan hawsha samafal oo walaalkayna u hayo een danna waxa ugu qiimo badan midka dadka maskaxda ka dhisa marka waxa loo baahan yahay oo igu maqaala yuusuf xayil inuu haayo ilaa iyo dhalinyaro yar yar ama ilmo yar yar oo orphanis ah oo ilaa iyo boqolaal gaaraya oo mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay waana hawl aad iyo aad u muhiim u ah marka walaalayaal oo kulley dardaaran aniga xaggeyga waxay la tahay in aan ka qayb qaadano number one dadka oo u samafalayo taasina waa tan muhiimadda samafale yuusuf xayle mustaxil xildhibaan yuusuf xayle asigana waxaan kula dardaarmayaa codkiisa inuu ku cibaadaysto oo meeshii ugu habooneed u dhigo waa lagu weydiinayaa codkaaga meeshaa ku bixiso haddii aad ku bixiso qof dadka dhibaateena waa lagu weydiina haddaa ku bixiso qof dadka wuxuu qabanaya waxaa leedahay ajirkeedii waa adi aad aan u mahadsantihiin walaalaya kasoo qayb galay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh haddana waxaa u yeerayaa guddoomiye axmed cumar qorcadde dhammaan madaxda akhyaarta gabdhaha quruxda badan xildhibaanada x odayaasha macalow guddiga suuqa maqaabiya xafladda dhammaantiin waa idin salaamayaa salaan kadib waxaan rabaa inaan hadalkii quruxdiisu ay dhaafay quruxdii hadalkoo dhanaan rabaa marka inaan kusoo koobo la qaybsado waxaan rabaa inaan aad iyo aad usoo dhaweeyo xildhibaankii hore xildhibaankii dhaxda xildhibaankii hadda iyo weliba xildhibaanka mustaqbalka soo socda intaba waa isku siyaane
waxaan leeyahay waa mahadsan yahay waa nin aad iyo aad u fiican waa nin oo aad iyo aad u kheyr badan samafalla lagu sheegay wax walba lagu sheegay aad iyo aad aan isugu dhownahay marka waxaan leeyahay hawshaad halkaaga ka sii wad waxaan rabaa yuusuf iyo xildhibaanada waa soo baxeen next maxaa ku xiga marka waxaan rabaa qodobkaas muhiimka ah inaan u gudbo oo ah wixii samafala ambaceel la qodayo amba arday wax la baraayo waxaas oo dhan wax loo baahan yahay oo shaqsiyan qofkaasi uu ku ammaanaya waay laakiin wax aan la leenaho kaloo muhiima jir waa codka waay codka meesha lagu ridaayo waay xildhibaanada soomaaliya hadda haddii ay jeebka wax loogu rido amba ay taageero amba jago ay doonayaan ee qofku doontaan waa ognahay wax ka dhalanayo xildhibaanada oo dowladda hadeertaan waqtigeeda dhammaaday weli joogta soo doortay waxa ay noo dooreen waxa hadda taagan waay waxaa taagan in ayagii meeshii doorashada ay ka dhacaysa ayna ammaan ahayn waddankii inay meel maraan aysan haysan marka waxaan kula dardaarmaa yuusuf iyo xildhibaanadaba horta kow tiina ka fikira meeshaad mari lahaydeen sidaad u noolaan lahaydeen amnigiina qofka sugi kara oo hadii qaban kara horta kow codka siista taas waa dardaaran waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gabagabadii ayaan ku sii dhownahay intaan soo gabagabayn ka hor dhowr qof ayaan u yeeri doonaa hadduu alla idmo hadda waxaan u yeerayaa cali axmed cali beerta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu macalin waa mahadsan yahay iyo xoshay aada iyo aada idiin salaama kasoo qaybliyaasha xafladda aniga shakhsiyan xildhibaan yuusuf xayle nin aqoon u lahaa nahay wax badan uu soo qabtay oo la koobi karin ilaahay waxaan leeyahay marka tan hadda cusubna allah u fududeeyo adduunka uu kala dugan yahay waxaa jiro waxaa la yidhi waxaa lagu maamaa waxaa jirto saddexaa jirto rag iyo rakaroone iyo rikowkal rag waxaa la yidhaha ninka abiis rag ahay oo ragnimadii sii waday rakaroone waxaa la yidhaha ninka abiis dhaafay oo waxuna abiis qaban qabtay rikowkal waxaa waaye wax liitoon jirin rikowkaalka allaad naga hayo xildhibaanka oo xalay xoosha iyo aadan iyo odayaashan odaway asigana nin oday u ahay oo culus waxaan leeyahay asigana sidoo kaleeto waxaan leeyahay soo dhawow waayo wuxuu yihi gaalkacay niman laba xaniyood leen kama yimaada yuusuf xayle waxaan umaleyaha asigana inuuna ka liidan maalin dhaweeto nimaa kaftanay waxau igu yiri niyow waxaan dhahay ra-iisul wasaarahan doorashada daaya oo istacbaanka muxuu yahay wuxuu yihi wallownu ka liidan nuur cadde waa arki doonaa hadduu nuur cadde gaarayo waa arki doonaa doorashadii weli way taagan tahay nimankii la doortay lix bilood ka hor oo sanatarada ahay weli lama dhaarin wax loo haysto qof taqaano ma jirto waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada cusub inay shaqada qabsadaan tahay gabagabadii ayaan soo gaarnay inta aana ku soo dhaweyn xooshay oo inoo soo xeli doona islamarkaana u mahad celi doona dhammaan dadka kasoo qayb galay waxaan rabaa inaan siiyo cabdullaahi cali shere inuu laba kelimo yidhaahdo asalaamu calaykum waa mahadsantihiin asalaamu calaykum guud ahaan aniga hadda meesha hadal ku maharin intii iga horreeyday ayaa warka dhammeeyey meeshaana waxaad moodaaba dadku inay kacsan yihiin hortaan annaga ninka aanu nimid meeshaan xafladiisa waa yuusuf xayle jimcaale samafale ah kana weyntahay xildhibaannimada oo markii afaraad uu soo galayo waxaa yuusuf inta badan waxaa ka sheekeeyey odayaashii iga horreeyey gaar ahaan ninka sida fiican u yaqiinay xerada uu geeyey soo arkay howlaha uu qabtay kana mid ah nimanka maxay ahaytay naadigaas ka tirsan ama wax ku bixiyo annaga waxaa nagala sugaa inaan naadiga aan ku beerno yuusuf xayle naadiga yuusuf xayle oo ilmahaas uu ku
barbaarinayo wax ku barayo inaan ka qayb galo mid labaad yuusuf nin aan fareyna ma aha codkiisa meesha uu geynayo iyo meesha kale yuusuf ninkii yaqaana yaqaana waa nin aad hadduu qof degan yahay aad u degan fudaydna aana waxba ka hadlaynayn aadna waa caqli badan ahludiinna ah marka waxaan leenahay ilaahay waa u duceynaynaa caawa hawsha uu hayo oo ah midda guud iyo midda gaar ahaaneed xildhibaankeenna waaye yuusuf nin kasta oo soomaaliya oo maanta ay isbartaan horu wuxuu ka leeyahay waa xildhibaankayga runta marka loo baxo rag badan oo xildhibaanaha oo fara badan oo lasoo doortay ayuu ka fiican yahay ka dhegan nugul yahay ka dadaal badan yahay taasna waxaa markhaati kacay raggii yaqiinay ee meesha caawa goobta nala joogo hadalkayga waxaan kusoo koobaa aan u duceyno inuu ilaahay maarata hawsha adag oo ku jiro inuu isagana ilaahay inuu ku badbaadiyo ummaddiisana wax u taro waaba ninka keliya oo dadaal maanta ku jiro waana mahadsantihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina waxaan ka cudur daaranaynaa hadday ay jiraan waaba jira waa la hubaaya dad mudnaa inay hadlaan oo aan ka tagnay intaan xuushay noo soo xirin koor waxaan jeclahay inaan siiyo ciise forshe bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah dadkii xildhibaan yuusuf xayle jimca la yaqiinay ayaa ka hadlay aniguna dadka sida aadka ah u yaqaanaan ka mid ahay marka codka walwalka laga qabo horta walwalkiisa ha layska tuuro kaas meelaa layska dhigo codka yuusuf xayle jimcaale wuxuu ku dhacaa meel la og yahay oo haddii ilaah yidhaahdo aan annaga nooga daraynin oo annaga noo roon yaan laga walwalin kaas insha allahu tacaala xildhibaan yuusuf waa samafale dad badan oo masaakiinow haayaa sida la sheegay qof walba waa inay ka qayb qaadato anigu xarunta waa soo arkay suhayba waa tegiy sanadka horaan xamar joogay marka insha allahu tacaala keliya waxaa loo baahan yahay inaan bogaadinno dhiirigelinno u duceyno in xilka ilaahay ku asturo mana ahan markii ugu horreysay afar teeramo ka qayb galay xildhibaanada xildhibaanada soomaaliyeedna hadda caawa dhana lala dardaarmaayo dardaaran kale ma rabaan aad iyo aad aad u mahadsantihiin insha allahu tacaala dadka xafladda soo qaban qaabiyey aadka u quruxda badan odayaasha ka soo qayb galay gabdhaha quruxda badan ee meesha kala kiciyey aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana waxaa u yeerayaa daahir axmed xaaji inuu laba kelimo yidhaahdo ma sheegin laakiin waxaan soo dhaweyneynaa samafala xildhibaan yuusuf xayle intii laga sheegayaa ku filanay ila tah waxaan rabaa marka xildhibaanadu waa kala duwan yihiin qofna xooguu ku yimaadaa iyo xoolo qofna dadkaa u garta markii wanaaggiisa loo bogo ayaa loo gartaa waxay ila tahay wuxuu ka mid yahay dadka loo gartay miya waxay ka mid tahay waxay ila tahay wuxuu ka mid yahay dadka loo gartay maxaa yeelay afar sano soo ma laabteen afar xilli aan ka wadaa afar jeer afar xilli doorasho soo ma laabteen haddii uu lacag iyo xoolo ku socdo mid ka lacag badanaa imaan lahaay booskana waa laga saari lahaa waxaan rabaa marka xildhibaanad aamino iyo dadkii la dhintay inaan u tacsiyeeyo dagaalkii uu sheegay ninkii odag ahay aawe aawe gaashaanle dagaalkaas inaan wada qaadnaana laka rabaa cadaaladdu inay sarraysaana laka rabaa waxaa la rabaa qof walba inay xaqeeda hesho maalinta xoolo dhammaadaan maxaa ku xiga qof kan xoolaha leh cadaaladu rabaa haddii kale waa laga dhacayaa haddaan cadaalad jirin marka gabadhii ay u doodaysay oo ikraan aheed iyo aamino iyo wixii la dilay oo xaqdarrada lagu dilay oo aan wax baaritaana lagu samaynin oo aan layska wareysanaynin oo aan taliyo qaybeed xataa lama casilin taliyo qaybeed iska dhaaf mid sare waxaaba kasii daran asgartiyaa isqarxinaysa intaan aadayna waa yaabe beledkiisaa loogu naqaa tur
turkiga ciidamadii laga keenay moo mareekan muu dirsanaa walba ilaa kuwa meelaan ka yimid way isqarxayaane marka bal ilaahay hana bixiyo waa mahadsantihin waxaan ka cudur daaranaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba dad badan oo mudnaa oo halkan soo istaagi lahaa oo kelimaad jeedi lahaa inaan ka tagnay waxaan rabaa hadda inaan kusoo gabagabeeyo walaalkeen cusmaan cabdiraayo xoosheey oo magaca guddiga qabanqaabada ku hadli doona una mahadceli doona dhammaan dadkii ka soo qayb galay kelimaadkiisii munaasabadda ku saabsan ee noo soo jeedin doona xoosheey soo dhowow raxiim waa mahadsantihiin dhammaan dadka soo xaadiray xafladan lagu taageerayo shaqada wanaagsan oo soo qabtay xildhibaan Yuusuf Xeyle. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe, xildhibaan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macan Cali, Nabadoon Xirsi Cali, guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ciise iyo Shariif Nuur Qayd Gaashaanle iyo walaalkay waxaan aqaanaa naftiisa keliya darata oo aqaanaa keliya magacaagaata maqaan laakiin Maxamuud Aadan oo ka imaaday meel aad u fikrantii waqti dheerna soo maray inta kale waa local waaye gabdhihii soo qaban qaabiyay barnaamijkan quruxda badan leh oo meeshii aan hoogaa ashashayna aad noogu miceeyay ayaguna sidoo kale taa ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo dhalinyaro badan oo mudnaa inay hadlaanaa jiray oo saaxiib ilcarar ka mid ah Najiib iyo Mucuddiin iyo Seefo wiilashan yaryar oo saddexda ah inay ayaguna mataqaanaa hadlaanaa la rabaa la yaraystay laakiin next time insha allahu tacaala lama yareysan doono. Jaaliyaddan Soomaaliyeed ee UK oo meelo badan isaga yimid Yuusuf Xeyle waxay u yimaadeen waxay raalli ka yihiin waxqabadkaaga iyo shaqadaada. Marka Sheikh Yuusuf waxaan kugu dhiirigelinaynaa waa dhiirigelin in halkaa ka sii wado dadaalkaaga aad ku jirtay waxaadna ka garanaysaa intaan waxay u soo baxday waxa waaye inay taageerto oo dhiirigelisa waxqabadkaaga. Qof soo garacdo soo waday ama qabad tiri mala adnan qabta ma dhihin ayaga isgartay waxayna isu garteen in shaqadaada ay ku qanacsan yihiin ay ku faraxsan yihiin. Marka waxaan leenahay dardaarankii halkan caawa laga sii daayana waxaa kaaga baxo shaqadana halkaas ka wad ilmaha agoonta ah oo aad kaalmeyso waa wax aad u fiican oo lagu galo jannooyinka loogu dhawaado xabiibka calayhi salaam oo yiri ana wa kaafir alyatiimika haatayni fil janna. Marka wax oo aad u weyn waaye laakiin waxaa sii weyn waxaa sii weyn in dulmiga laga hortago adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga socda magaalada hadda waxaa ka socda dulmi, waxaa jira jowr aad u badan, dad badanaa dhiiggooda la galay ee u dambeysa xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi, yacni dhiiggaas daadanayo qofkii aan ka hadlin waxay imaanaysaa fabihi yabda meeshii la yiri oo kaleeto asaga ka bilow lana ummadan waxa loo soo saaray waxa waaye oo loogu fadli yeelo ummadaha kaleeto al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Wax kale ma aha qofka marka wax xun arko oo ka aamuso wuxuu la mid yahay kii sameeyo la mid yahay. Marka wax xuna ka socdo waxaan rabnaa dardaarankii Gaashaanle iyo Cali Axmed Juruq oo siyaasi weyn oo ii dhuunsan ahaa in aad mataqaanaa tilmaamahooda raacdo oo aad cadaaladda iyo xaqa u heeliso jowrkii shanta sano aan ku soo jirnay oo meesha dadka ugu ololeynaya inuu dhammaado aad ka mid noqoto calankeed aad qaado leanna ma jirayso ilmo la quudiyo iyo wax la sameeyo haddii aan la helin hoggaan oo mataqaanaa fiican oo toosan oo caadil. Haddaan la helin qof wax qaban karta ma laha, ummada oo dhan waa fasaadaysa. Waxa waaye waxaa jira xadiis ma aqaano soo u sugan yahay dhahaayo dadka
هذيك فسهادان أمرادة يحكم هذا أيقونا ما فسهادان مركب أمرادة هدي فسهادوش يا كذا وحمان إذا مركب وحان ربنا إن ماذا حكرا أو نوتوس إسبدل في عن أو يماذا إسبدل أمد أبوكتا مركب شيخ يوسف والله شيخي و إلى إيو عرت ما إلى إيو عنده شركة دبي جبوتي سيد عبد العزيز حلبان وربحنت أو نوجود رقيمها بدنت لا بد بقول إطلاعات شنتي بقول يكون تنكي حلبان إلى إيه هدر تانو جوجي ويا قانا الله بيجي إيو حس عضه وحن رجينا يا إن شاء الله تعالى إن حملة ذا ماش وقفي عن أكا قشو إسبدلنا أو ما هذا النجنا وحن إن شاء الله تعالى كود ذلنا وعاو باقي أو جاري جاليد صومالية دي يوكي قارهان لندن وحو قاركو انو قف فرعونا او قعل سولي هده هالكان او قهد لي او ساحب العر ساحب العر وقرقاريال وقلفتر كودا مركا ومتانين دونا ساحب العر ايو شيخ يوسف دلال كيسا انقنا واكا غيب غادة دونا قبل عولوسان لان هاي او مروال بتاقن ايقنا انا هلمامي دونين او مريان حسين شباب كمت هاي جماله نعيم علي قندي سينب علي ورار كل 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 انت انت جوكت وطلنا وقبلها آد آد متقانا وقبابنا يا إنا يبدال كالكات كسي ودان وهلا يعني قفكي واحد وناك سكشق غير قفكي واحد وناك سكشق غير مريه سوا قردونا انتي اي اسور قلي ويسا مكرفوك انو قارو سيدا عبد حسن شيخ محمد عبد القوتال عبد حاجي بيوندو عبد الله شيخ عثمان متوت قران كونو اخري عبد عمر كل قد انا او هذا ان شاء الله تعالى اي محمد فارح لجنك وين محمد فارح الله صعبي محمد فارح او عاون نو ايمالي هذا او ما سنتين دمان برامج كان انت صرنوغو حرانيهي وحنكو عصنا يا معلو إلى نقطة إن شاء الله.